دورشد دوينتي وهو الرئيسي ايا سوماليا كرد عديتن ايا كون ايا ساقال بغل ايا الليحدن ايا ساقالكي بنتلان ايا قبطي دورشا فران او دادكو سو دورتين غلياش دقمو ينكا سودن دقمو او كميدا تدوبا قبل او منديق داسا سبحان مدي هوري ايشان ايا لباتن كي بيشان وابري اما مالين تاريخي ايا ايوا هايد شعب كمنديق داس وحين السحر ايا حلالا وقدرين انسان ديق دعود بحين تسي اي عودكو دو ديبتان وراه هذا عود كاغا كو عيل بح ايا اهيد ارياد اوغو بادن ايلسكو ارنايي اي. ففكو هادو ديرانا دادكو مموچن ان اي ديباتو ينكلا دوان لكل ميان لابها امنوغو مدوان قلين منورين دمشو داو عيا فالكس اوكا سهور جيدا امال لدكو نغونا ايا دورا شدا تدوين هو حيو مغديان كو وهرو سعودي اي لكن حققادو وان اي حماسد وينو هايين دورا شدا لكن ايسان هوري عود بحي يالو سو نقون هلين نوعي قلين وين doorashadan waxay u taagneyd isbeddel nidaamkii qabaliga ahaa maya iyo jiha cusub oo ay Puntland aaday ayaa dhacday mucaarad iyo muhaafid natiijada ayaa la soo saaray meelaha qaar isbeddel ayaa ka dhacay ololaha intii lagu jiray waxa loo darsay in ururka dawladdu gaari doono aqlabiyadda suudanka degmo marka la eego taageerada dawladnimo mashruuca doorashada oo dani bilaabay iyo idh siyaasadeed oo maamulka dawladda federaaliga ee Soomaaliya ay u sameeyeen doorashadan قد بدأ سولس كدرة أي فرصة جارة وهاكا وهور كدولة دا هي الشاسة لقى في شط دور شفران شعب كأي أهجو أميها نتيجة نوح هي هذا موتنا إذا أنت كسيجود معارض كعدد كأوجب بلانسيان مركل لقى أيق معارض يا محافظ كها يا هاي سلحي جدا إيه تضبط كون سديات بقول سجاشن يصدق عود أو تدوينه لكن الرضا معارض كأي هاي سين كبلان بقول يشم كون أعد marka loo rogo xisaabta xildhibaanada mucaaradka ayaa hoggaaminaya tirada ugu badan oo ah 479 xildhibaan gole deegan dawladduna waxay haysataa 286 xildhibaan midayaa ayaa u muuqda ururka mucaaradka Puntland ay wilaayada saarteen marka la eego qaabka ay dadku codka u siiyeen waa ururka ugu weyn ee mucaaradka waxana geed fadhi u ah General Asad Cismaan Diyaano oo 2019kii ciidan kaga guuleystay kursiga madaxweynimada Puntland falkan siyaasadna oo kala dhaxeeyay dani wax barashada oo ka awood badatay ganacsiga iyo qabiilka doorashada koor ma jirin door u furnaa macallimiinta iyo dhalinyarada goobaha wax barashada ka hawlgala ama kuwa dharqaaqa sameeya natiijada doorashadu waxa ay keenaysaa in rabitaanka dadweynuhu jihadii hore ku sii socon kareen waxa toddoba gobol ay ka sameeyeen ifiye iyo mustaqbal ayaa khasbaya in loo joogsado jiilka cusub ee banaag siyaasadeed ka sara sameynaya koox dhalinyaro oo ka yimid goobaha wax barashada aan lahayn taageero maadi ah oo ganacsi ama mid macnaawi ah oo qabiilnimo in guulka gaaraan doorashadan waxa ay keenaysaa sida ay dadku uga daaleen siyaasadda ganacsiga iyo qabiilka u dabramay 25kii sano ee la soo dhaafay qisooyinka ilaa hadda la diwaan geliyay kasoo in laga daalay qoonta qabiileedka odaygu xulaha ka ahaa beela qaadan jiray kuraas badan ayaa iska waayay sanaadiiqda codbixinta waana jabinta saxiixa iyo saami qaybsiga qabaailka oo baxay dad kale oo doorashadan ay saameysay waa dadka soo baxay ilaa hadda waxa la diwaan galiyay dhacdooyin taariikhda gali doona midug 4 qof oo wada dhashay ayaa xildhibaano gole deegaan noqday ilaa iyo ah deegaan xeebad haylaana Cabdul Qadir iyo jaamac oo ah walaalo wada dhashay aanay ilma Cabdi Maxamed ayaa kuraas xildhibaanimo helay Tawfiq oo cirifka miduga lamaane ayaa kale hoggaamiyay laba urur siyaasadeed oo ku dagaalamay codadka degmada waxana aqlabiyadu guusha hanatay ururkii ay marwada hoggaanka u haysay baran ayaa soo saartay dhalinyaro qoonda qabiil ahaan ururada qaar ku reebeen inaysan codad heli karin awgeed balse codadkii ugu badnaa ayay hadda heleen waana xildhibaano waa dhacdooyinka ilaa hadda ay xaqiijisay Galen Media ee doorashadii 25kii bishan qabsoontay ka soo baxay degmooyinkii santuuqa xalliyay isku shuban Hafoon hadaftimo Bursaalax iyo deegaanka kale oo 5tii sano ee la soo dhaafay la dhisi waayay golaha deegaanka isqabsiga qabiilka awgeed iyo sida kuraasta loo kala helayo hadda santuuqa ayaa xalliyay oo dhisay golo deegaan oo ka yimid rabitaanka dadweynaha haweenku wali door ma laha muddo badan haweenku waxay u dabraayeen inaan cod la siin marka ay joogto miisaska siyaasadda doorashadii Puntland waxa ay muujinaysaa in haweenku yihiin codbixiyaasha ugu badan balse aan wali codka iyo doonistooda iswaafajin sida natiijadu tahay waxay keentay su'aalaha kaalinta haweenku waa goorma ugu dambeyn Puntland waxa ay gaartay maalin weyn oo yididiil leh Soomaaliyana waxa ay bartay casharka dimuqraadiyadda galmudug oo daris laa ayaana cidda ugu dhow ee casharkan xujada ugu badan uu ku noqonayo wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha galmudug
isku diyaarinaya qabashada doorashooyin qof iyo cod oo golo deegaana taasoo gudiga doorashooyinka ee galmudug ay sheegeen inay dhawaan ku dhiran doonaan talaabadaas ayaana ka dhignaanaysa Soomaaliya in laga guuray waagii odayga loona guuray waqtigii dad inuu codkooda ay ku ciilbixi lahaayeen moogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika BC waxa uu kaa qabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka